KNN. Fellow citizens, Kenya. Muwaadiniin tayla socda. Kenya shalay waxa soo weeraray koox dambiilayaala. Kuwaas oo doonaya inay argagixiyaan. Iyaga oo doonaya in ay dil geystaan. Hadda waxaan idin xaqiijin karaa in howlgalkii ciidamada amaanka ee Dusit Hotel ka socday la soo gabagabeeyay dhammaan argagixisadiina la cirib tiray. Argagixisadaas gacantoodana waxaa ku baxay 14 muwaadiniina, kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaan u rajaynayaa kuwa dhaawacmay inay si degdeg ah ku soo caafimaadaan. Waddan ahaana waxaan wadi doonaa inaan u ducayno. Waxaan nahay waddan sharci uu maamulo, xukunna uu maamulo. Qiyamkaas iyo shuruucdaasna waan aaminsanahay xitaa marka aan ku jirno xaaladahaada. Sidoo kale waxaan nahay waddan aan marnaba hilmaamaynin kuwa waxyeelay caruurteena. Xitaa innaga oo ka qoomaynayna wixii shalay dhacay, anigoo ah taliyaha ciidamada guud, waxaan doonayaa inaan amro in jawaab degdeg ah oo waxqabad leh laga bixiyo tallaabadii kooxaha argagixisadu ay qaadeen. Qatarta waan la macaamilnay, waxaana tusnay dunida inaan nahay waddan diyaar u ah in qatar kasta uu la macaamilo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan ku ammaano shacabka midba midka kale uu daryeelay. Ficil kasta oo Ibliisku shalay uu wax ku dhaawacay, waxaa jira kuwa dulqaad muujiyey, muwaadinimo muujiyey, waxna qabtay iyo dulqaad. Dadka badan 700 oo shacab ah ayaa laga soo badbaadiyey dhismaha si nabada tan iyo markii weerarku uu bilowday ilaa iyo saacadihii hore ee saaka. Howlgalkana aad ayaa loo dardargeliyey si loo badbaadiyo nolosha dadka shacabka ah. Si adag ayay ciidamadu u howlgaleen si ay isaga caabiyaan kuwa weerarka soo qaaday, dadka shacabka ah noloshoodana u soo daadgureeyaan. Shaqaalaha gurmadka degdega ahna waxa ay qaadeen tallaabo. Waxaan ku ammaanaynaa dulqaadka, dabeecadda iyo dadnimada ay dadkan u hureen. Waxaan sidoo kale war ka haystaa dadka Kenya ee baraha bulshada u isticmaalayay in ay midba midka kale isku dhiirigeliyaan, ayna rajo muujiyaan. Dadka Kenya ee la socda sanadihii u dambeeyey waxaa dhismooyinkan ku maalgashateen nidaam amni oo aad u adag. Shalay ayayna muuqatay, laakiin waxaan baranay in aan waxba dammaanad loo qaadan karin. Toddobaadyada iyo maalmaha soo socdana waxaan sii wadi doonaa shaqadeenna adag ee aan ku adkaynayno nidaamkeenna amniga. Hannaan walba ee loo heli karo amnigeenna si aan waddankan uga dhigno meel kooxaha argagixisadu marnaba ku hoyan karin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeenna caalamiga ee garab istaaga noo muujiyey waqtigan sidii ay horey u samayn jireenba. Xitaa marka aan ka fikirayno dhaawaceenna, waa inaan xasuusanaa in waddamo badan weerarku uu ka socdo, iyagana waa inaan sidoo kale u muujinaa garab istaag. Saakay waxaan guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen golaha amniga qarankeenna. Waxaana doonayaa inaan sidan idhaahdo: waxaan raadin doonaa qof kasta ee ku lug lahaa, ee maalgeliyey, qorsheeyey amaba fuliyey ficilkan arxandarrada ah. Waan baadi goobi doonaa meel kasta oo ay joogaan ilaa iyo inta lagula xisaabtamayo. We will seek out every person that was involved in the funding, planning and execution of this heinous act. We will pursue relentlessly wherever they will be until they are held to account.